madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo maanta muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaranka maxkamadda gobolka banaadir oo soo gabagabeysay maxkamadeynta eedeysanayaal soomaaliyeed xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo ka qayb galay shirka xogayaasha joogtada ah ee afrika iyo xogayaha arrimaha dibadda maraykanka oo booqasho aan la iclaamin ku tagtay dalka ukraine wanaagsan mar kale warkii oo dhameystiran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaranka ka oo looga hadlayo arrimaha horusocod u leh qaranka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xildhibaan cali yuusuf xoosh ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedaha shirka golaha wadatashiga qaranka ee maanta ka furmay caasimadda muqdisho madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka golaha wadatashiga qaranka shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah shirkan ajendihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajendaha shirkan u yahay laga gaaray guulo badan in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday lagagana guulaystay meelo badan insha allah inta kalena inuu ka dhammaado dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadatashigu qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey haddana inta dhamman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in horey loo dhaqaaqo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxkamadda gobolka banaadir ayaa waxa ay soo gabagabeysay dacwad loo haystay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq siduu ku waramaya wariyaheena cabdilaahi amiin qorshe maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haystay eedeysanayaal ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe hay-adda socdaalka iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo bangiga dhexe kuwaasi oo xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu kusoo eedeeyay inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq ku takrifal awoodeed lunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale dayacad mas-uuliyadeed fadhiyada ay ka yeelatay maxkamadda ayaa waxaa lagu dhageystay xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo dacwadoodu kusoo oogay kuwaasoo soo bandhigay warqado la been abuuray warqado lacag qabasho ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonnada ay eedeysanayaashu ku leeyihiin bangiyada dalka waxaa sidoo kale la dhageystay saraakiil ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo su-aalo laga weydiinayay qaabka ay u sameeyeen baaritaanada eedeysanayaasha iyo warbixinada ay kasoo saareen xisaabaadka ka maqan qasnada dowladda ee la tuhumayo in eedeysanayaashu ay lunsadeen qareennada difaaca ayaa dhankooda doorka difaaca qaatay waxaana ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku burburinayaan cadeymaha ay keeneen xafiiska xeerarka guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saalax cali maxamuud ee dabaan ayaa waxa uu sheegay in dacwadda maanta halkan ay ku soo dilaatay islamarkaana xukunka maalinka lagu dhawaaqayo ay soo sheegi doonto maxkamadda dacwadii la dhegeysanayay maxkamaddu dhegeysanaysay galka maxkamadda ka furan oo ahaa 2023 oo maanta dhinacyada ay soo jeediyeen gabangabadii si waafaqsan qodobka 119 maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqrada ugu dambeysa halkaas ayay ku xirtay oo doodii iyo muxuu ahay halkaas ay ku xiran tahay galkaana maxkamaddu waxay u dirtay go-aan ayayna kasoo saari doontaa dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay saraakiisha dacwadooda maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda maxamed aadan jimcaale koofi iyo sidoo kale agaasimihii kaga dambeeyey xilkaasi cabdiqaadir cabdul waxaa sidoo kale ku jira agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda muxudiin saabey iyo saraakiil kale fadhiga gabagabada maanta oo ahaa kii 9aad ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka
أو كلاها عبد القين أحمد داهر يسيدو كلا حسن محمد علي عبد الله محمد أمين عبد الله قرش وربعين تقرن كا مقالة مقدشو حقيها جوك تدا أه إيه وزارة أريمها دي بدا يوفدي وهجامين أيو أيا كمبالا وحا أي وقيب قلين شركة حقيها جوك تدا أه إيه وزارة أريمها دي بدا يورك بلشادة أفريكا أو إدوان سوماليا كبيرتي سيدو قوار ما يوريهن أحمد بريتش حقيا جوك تدا أه إيه وزارة أريمها دي بدا مدانا حمسة آدن حادو يوفدي وهجامين أيو أيا مقالة كمبالا وقيب قلين شركة حقياش جوك تدا أه إيه وزارة قبل سن أريمها أورك بلشادة بريكا أفريكا واي دوان سوماليا كبيرتي شركان وحقوبشو كاها سيهايا سفارة دا سوماليا دالك يوغاندا مدانا عبداللديف محمود علي وحانا لوغا هاللاي استراتيجية دا أورو كبلشة دا بارغا أفريكا يدو يغستحيرو سيادية دي ساقوسي يا رمها داقالها إيا عسريان تمامولكا إيا شاقالها يدو تلو ينكاسو بحا شركان لوغود بندونو شرم دا حياتكا أوروكا دوان دعوتنا وحنا وربعين تقرن كشركة وجوار بحيي حقيقة شوك تداي وزارة داريمها الدبدة مدن حمسة عدن حادو شركة مانتا يونوفر مي وجديد سنة وحيت هاي سدي لوها جاجلها استرجر كا أما قبل سمات كا ورجولات كا شغاله هيسا ورجولات كا إيست أفريكان كوميونيتي سدي لوها جاجلها شغال عصبنا لوجو قاعده لها عملو جانجوي لها شغالي هي عصب لونا سمي لها استراكشر افكتيف او شقيه افشنسي له او لا جان قادي كرو هيميلدا يو استراتيجيه لخدا اه اور غبلاد كهيغد او هيكسنايو شركه و سو دونا دور مالموت و هو سو غبوبي دونا مالنت الجمعه احمد بريتش 40 قرنكا كامبالا يوغاندا وزارة قرشين تا حكومة دا سوماليا يامان تا مقدشو وحاي كو قبطي شركة هنان كا وضشاقين تا تيرر كا إقاب بسمينت كا ديقا هدالكا سيدو كو رمي سوري هنا نعيمو حسن علي واحدة اسكو دويدة ديقا هاي وزارة قرشين تا حكومة دا فدرال كا سوماليا يامان تا قبطي شركة هنان كا وضشاقين تا تيرر كا إقاب بسمينت كا ديقا هدالكا شركاني وصعان دونا مدلبا مالينة إن كسو قيب قلين هي أدها دولة دا فدرالك سوماليا مامل قبليدية دا دالكا قرامة دا ميدوبية صاحبة دا عالميقة يا مان تلوغة هدلي سدح تيرو كلا هرمارين تا دقالها عدالة دا إي أمنيقة ديگان كيس بدلك عملا دا وحامداش قوبجوك أها أو كلمدا فريتان هالكا سكيشي دي حقيها جوك تدا وزارة دا عدالة دا إي أريمها دستوركا أغاسي مياش قود وزارة دا قرشين تا ماليادة قاديدكا هولها قود يو ديگانكا إيو إزبادالكا عملادا قودة بادو وغوا وين إديرادا لغو سارا يي إيا وحا وغو مهيمسانا هولها هورتبين تولي هيراكا كالدوان إيه هادها دولادا إيهو سيما هادا سدح داتيريان كوركو صوحو سناي سامين تو إزبادالكا عملادا كوريباي شعبكا سوا ماليادة إيه حوجين تا وضا شقين تا هي هادها دولادا ديق بحياشا يا صاحيبادا عالميكا شركة كدب أي أقاسمها قود أي وزارة دا قرشين تا محمد شري لوفا فهيي وحيا به شركة لوقها الله بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتو حين نوقف صومي هل كان نوقف صومي شركة ولا شقين تا حنانكا تيريركا كاسو سدح كميدا أي هايين تيركا هرمارنتا لقالها تيركا أمنيقا أي عدالة دا يو تيركا ديغانكا إزبدلكا أي ملادا شرير كاسو يكاسو قيب قلين وزارة ذي قسيي توسكو لها هي ذا عالمي جاء دق بحياشة يو وليبا قبراء تيرر كا يجا شغكوله تير كانوا مركي سد هذا النوع قبص ميو سقر حنا يو نوع صور دم هذا مانتها وحنفلينا بري هدي له رالك النقضو شركة وعشر لوا مال سعنا يا إنه بري النوع قبص ذا نوع قبص أمو لبدي تيره هرسنيد كوا سوق لها تير كسياسة دلودين هاي يو تيركا سوشيال سيكتور ليدر تيركا ارمها بولشدا كهلا انت يا مانتي نوقف سونتي ادي انا وما ذعلينا ان اجاسمياشي غود ان اورلا سو قيب غلي شركه كان وحنا اد كل ما هل علينا هيئته داق بحياشا ان اورلا سو قيب غلي مالين طلبات اي شركه ايا وحا لو غرفين دونا تيركا كلا سياسه لو دنيهي اي هورمارينتا ارمها بولشدا نمع حسن علي ورباهنت قرنكا مقدشو
ciidanka amaanka ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay dib ugu celiyeen dadkii lahaa gaadiid la kala dhacay sidoo ku soo warramay wariyaha warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ciidamada amaanka dowlad goboleedada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku wareejiyay dad shacab ah gaadiid lagu kala dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo kuwaas oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada amaanka galmudug ee Puntland kuwa xasilinta booliska gobolka mudug iyo ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala Gaalkacyo lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo madasha lagu wareejinayay gaadiidkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka mudug ee labada dawlad goboleed kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo galmudug wax garad xubno ka socda ururada oo walaya nabada gaar ahaan ururka madasha nabada iyo horumarinta gobolka mudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale waxaan aad iyo aad kaga mahadcelinaynaa laamaha amniga dadaalkii iyo waqti ay ku bixiyeen in bachaajiyadii sida maaratay dhaqan xumada runtii loo kala dhacay ee aan ku salaysnayn deganaashaha iyo shaqada iyo midnimada magaalada ka baxsanaa ee la sameynayay ka daba tageen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga waxa ku mashquulsanaayeen in arinta la xakameeyo boqolkiiba boqol ilaahay waa nagu guuleeyey ilaahay baa ku mahadsan saaka halkan waxaan kula wareejinaynaa lix mooto dhallinyaradii mootooyinka laga dhacay oo gacantooda laga qaaday qofkii ah waxba dhicin xaar baan nahno wuxuu mudan yahay abaalmarin waana siinaynaa sharci u soo hoggaansamay waa soo islaamka la dhibaatayn yimid oo yiri mootadii baa la dhacay waxaan rabaa in aan sharci ka hoos joogo qofkaas abaalmarin buu naga madan yahay ninkii sidaas sameeyo dhallinyarada ka mid ahaa intii wax laga dhacay wax dhacday waxay ka mid yihiin kuwa kale wax dhacay hadda dad badan baa halkan ku xiran saldhiggan taaganahay galmudug dad badan oo rabshaas qayb ka ahaa baa ku xiran tiradooda waxaan u dayn doonaa taliyaha qaybta iyo hadduulaha yidhaahdo laakiin dadkii fitnada ka shaqaynayay oo dhibkaa bilaabay ahaayeen waa xiran yihiin sharci inoo la horgeyn qofkii marka mootaysati la dhacay ordo mid kale soo dhacay waa tuug kale wey intaas aan u naqanna waa tuug taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug ee galmudug gaashaanla dhexe cali muuse maxamuud oo ku hadliya magaca saraakiisha amniga labada dowlad goboleed iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay dhacdooyinka ku soo laalaabanaya Gaalkacyo iyo tallaabada kaga qorshaysan ciidamada amniga labada maamula qalqalka iyo buuqa iyo dhaca magaalada laga daayay haddaan laga dayn cambiraan ku qabanaynaa qofkaan anagu qabanno asagoo dembi ku dhex jirana ma sii dayni doona maxkamad baan taagi doonaa halaga waan bulshada ugu baaqayaa inay ka waantooman arrinkaas caruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya waana diintood baan ugu baaqaynaa inay cashadaan haddaan gacanta ku dhigno maxkamad baan geynaynaa ganaax aysan ka soo waaqsana waa saarayna gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Faisal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha gobolka mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa iyaguna sheegay laakiin iyadoo ciidamada shaqo ku jiraan propaganda in la abuuro oo la yiraahdo magaaladii waa saani waa fulan iyo tuugo iyo wax lamid adduunka meelan tuugo ka dhicin waan tuugo ka jirin ma jirto laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro xal baan ka gaaray majaajadii waa kala wareejinay Gaalkacyo Kashmir maaha Gaalkacyo waa Gaalkacyo Gaalkacyo labaad maahan maxaa ku iraahdaa qaybood oo aana saddex mari karin Gaalkacyo amnigeeda iyo maamulkeeda waa midaysan yahay waxaan uga digayaa tuug inaysan ku dhex dhuuman karin Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo munaasabad lagu daahfuray xafiiska shirkadda Star Times ayaa lagu daahfuray magaalada Muqdisho sidoo ku warramay wariyaha Cabdirashiid Maxamuud Rashka munaasabadan oo lagu daafurayay adeega shirkadda Star Times xafiiskeeda Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen ganacsato maalqabeena ka socday Shiinaha iyo Kenya ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkadda Galsoom ayaa dalka keentay shirkadda caalamiga ah ee Star Times taasi oo bixisa adeega dijitaalka dhinaca satellite-ka sida telefishinada caalamiga ah ciyaaraha musalada iyo qaybaha kala duwan ee madadaalada Cabdixiran Xirsi gudoomiyaha shirkadda Galsoom oo goreen ka hadlay munaasabadan ayaa faahfaahiyay ujeedada shirkadda ay u keeneen dalka waxaan u maleynayaa fursad qaali ah inay tahay not only Galsoom laakiin Soomaalida dhammaanteed
كنول ودن كنا يجليك كله أو سومالي نيشن أو لغة سومالي كوهلا سبب تانسا سولا يعني وحواية ووحا عن from the past 2 years let me say عن كجر نيوهي إن لهلو satellite services أو جيجا كشقية directly to the customers أو عن مطقة عريري كجر in terms of the مطقة networking عن عريري كجر إنو جارو مجتمع صوماليات ملكستو أي جوغان but at the same time أي كجران وحكم مدى هدام بلسوكو بكرن وحكم مدى كونتنتيكي صوماليات قدومي كوحقين كاللابات حريركا صوماليات دي كوبادة عاكتا مضاني عبدالرشيد عبدالله محمد أي سولوي يي إن شركة دا إستار تايمز إيمان تسوغار تي صوماليا حلي هومر أي كتلاب صدين عيرها صومالي دا سيدا كسونتين كوبادة عاكتو حاقيبكا صحافة دا صحافة دا وحي مهم نوغول إداي إن لهور مريو كوبادة عاكتا صوماليا أدونك وحكارتين إن مانتا أي صحافة دا وتمدوا ذا إيوه يارهان كوب كان دعاء أي تهاي مد أي كور مرين صحافة أي جازيس رنوهان تي مستر حلنة وحن قد هو ما هدي علينا إن أتكون يرتي إن ما أنت إن ستر لايت كا ستار تام أدوت كان نوكن عندنا وحواي فرصة أن نوين وان كفاية ديس دورنا إن قبضة عقدة تلكو أدن إن إيجارتو أتون كو أدننا أي قرط وفرصة مهمة سببتها وحكفة إذا استدعونا هوري مرنتا كوبادة عقد وزيركا وزارة الوفافين تقل مدوك مضاني أبشر عبد الشيقو أو كهالي مناسبة دان أي وحا وشاقي إن شركة دا عالمي قاه إي إستار سايمس إيكا عوين دونان سيدي لو قارسين لها مقالوين كا دولك بادية دالكا أنيقو كهالي مقع استيت كلي دا هدو قل مدوك وعربنا إلى أن أقوم بشهرين إن شاء الله تعالى تيم كا بدل كان موجي وهو غفقة ضد دهالو هل يجري غف صوشغي شاواليه مادة بيسود دهالين all the way from South Africa كيف مادة شغع علوسنا نوغبتين أنا أوغا يعني شخصيا وقتي بحشين إيو ماشا أنو أي أدكتا أردتي إن مراركة غار لغو دير هذو شغوي نسنو عنو علوس maadaama aan fikrada badan inta badan laga haysan dalku uu ka soo baxay burbur iyo culaysho rabaa inaan balan qaado state-ka ugu horeeyo laga hirgelinayo inaan noqon doono hadii la yiraahdo ugu dambeyn masuuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan waxay si rasmi ah xariiq uga jireen isla markaana dalka ugu soo dhaweeyeen shirkadda caalamiga ah ee Star Times Abdirashid Mahmud Mohamed warbaahinta qaranka Muqdisho warka habeen ee TV ga qaranka ayaa daawaneysaan imiga sii wararka dibadda hoggaamiyaha arimaha dibadda Mareykanka ayaa booqasho aan la eelaamin ku tagay dalka Ukraine hoggaamiyaha arimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa booqashaan la shaacin waxa uu ku tagay magaalada caasimada Ukraine iyadoo wasaaradda arimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay ujeedada socdaalka in ay la xiriirto xoojinta taageerada Mareykanka ee Ukraine booqashada ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada Ukraine ay burbur kala kulmayaan furmaha dagaalka kadib markii todobaadkii ugu dambeeyay Ruushka uu horumar ka sameeyay gobolka Waqooyi Bari ee u dhow magaalada ugu weyn ee dalka Ukraine isagoo la wareegay deegaamo badan markii lagu qasbay ciidanka Ukraine in ay isaga baxaan halkaasii gudaha warkii idinka imaanay TV qaranka waynaynta aniga oo raxmiisub jumcaalay idin warramayo waad ku maadsantahay daawashada la socodka warkeena habeen.